wafdi balaaran oo ka socday golaha guurtida Soomaaliland ayaa saaka soo gaaray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waftigan ayaa ka kooban 13 xubnood oo ka mid ah golaha guurtida Soomaaliland, waxaana hoggaaminayay xildhibaan Axmed Daahir Jirde. Waftidan waxa duuleedka magaalada Laascanood kaga hortagay maayirka degmada Laascanood Cabdi Casiis Xuseen Maxamed, waxaana sheegay in ujeedada socdaalkoodu yahay qayb qaadashada colaadii dhawaan ka dhacday deegaanada Koonfurta gobolka Sool oo garta xaqa iyo dhiiggu dambiga u leeyahay walaaltinimada iyo nabadgelyada qaata. Ka koowaad, isagoo golaha weynuhu hore u tacsi u diray, waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo, inta dhaawacana Allah ha cafiyaan leenahay. Annagoo ah xubno 13 xubnood oo golaha guurtida, waxaan u leenahay walaalayaal, aqligu ha shaqeeyo, nabad baan ku baaqaynaa, walaaltinimaan ku baaqaynaa, wanaag baanu ku baaqaynaa. Maayirka magaalada iyo saxaafadda iyo cid allaale ciddii gobolka Sool lagu soo dhaweysayna, waxaan leenahay waad mahadsantihiin, qalbi furan, gacmo furan. Hawsha aan u soconaana waxaan jecelnahay Ilaahay inuu garabkeeda iyo gaashaankeedaba dhammaanteen cid kasta oo Soomaalilana oo wax ka qabanaysaba, waxaan leenahay fal iyo tafadal. Gabagabadii, maayirka degmada Laascanood Cabdi Casiis Xuseen Maxamed ayaa sheegay in waftigani ay qayb ka yihiin guddiye soo gaari doonta magaalada Laascanood, kuwaas oo qayb ka noqon doona nabadaynta beelaha walaalaha ah, kuwaas oo dhawaan ku diray deegaanka dhumaya gobolka Sool. Halkan waxaa maraya wafdi ballaaran oo ka socda golaha guurtida Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka kooban 13 xildhibaan. Kulley waftigaasi waxa u socdaan xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sool, gaar ahaan Koonfurta gobolka Sool oo shaqaaqo culus ay ka dhacday. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu hawsha dhammaanteen noo fududeeyo. Waa hawl xasaasiya, intii dhimateen Ilaahay u naxariisto. Inta noola waxaan leeyahay wartaa u baahantiine dhimasho uma baahdin. Marka ergooyinkii nabaduna way soo qulqulayaan golaha guurtidina, dee waxa lagu yaqaanay xagga nabadaynta waa golaha Soomaaliland. Nabadaynta bar ilaa galbeed ragga halkan maraya meel aan soo istaagin iyo ceel aan istaagin ma jirto, Ilaahayna wuu ku guuleeyaa. Marka golahana waan u mahadnaqayaa, waxaan kaloo mahadnaqayaa xukuumadda iyo madaxweynaha ergooyinkan soo aanbabixiyeen. Waan u mahadnaqayaa, waxaan leeyahay waan is wareysan doonaa ku soo dhawaada magaalada Laascanood. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, waan la shaqayn doonaa haddaan nahay golaha deegaanka. Muqtar Cabdi Jaamac, Soomaali News TV, Laascanood.